caawa afghanistan ayaan ku bilaabay naaye in ka badan kun askari oo ka tirsan ciidamada afghanistan ayaa u tallaabay dalka tajikistan iyagoo ka cararay kadib markii ay isku dhaceen maleeshiyaadka taalibaan ciidamadan oo ku sugnaa xadka afghanistan iyo tajikistan ayaa halkaasi isaga huleelay si ay naftooda u badbaadiyaan waa sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ilaalada xadka ee tajikistan haddaynu eegno xaaladda afghanistan dalka uk golaha amniga qaranka ayaa la filayaa iyaguna inay kulmaan si ay uga wada hadlaan xaaladda amni ee ka sii daraysa ee dalka afghanistan waxaa jirta cabshi isa soo taraysa oo ku saabsan in alqaacida iyo kooxaha la halmaala ay mar kale dalkaasi u isticmaali karaan saldhig ay ku tababaraan argagixisada maadaama ay ka baxeen inta badan ciidamadii hoggaaminaya maraykanka ee ka kala socday dalalka badan toddobaadyo ka hor waqtigii loo qabtay ee 11-ka sebtembar wariyaha b b c da yogita limaye ayaa afghanistan warbixinta kasoo dirtay waxaa soo jeedinaysa beela sheego askarta afghanistan ayaa hadda maamulaya xaruntii hore ee maraykanka ugu weyneyd ciidamada caalamiga ah ayaa hadda meeshan iskaga baxaya si deg deg ah faa'iidooyinkii halkan laga sameeyey in ka badan 20 sano ayaa hadda khatar ugu jira in la lumiyo dadku waxay u codeeyeen doorashooyinka markii ay taalibaan caburisay haweenka afghanistan waxay hadda aadaan iskuulka oo way shaqaystaan faiza kochai oo ah xildhibaan waxay ka cabsi qabtaa in taalibaan ay dib ugu soo laabato xukunka haweenka halkan ayay ugu dhammaatay waxay u ahaan doontaa maalmo madow dumarka afghanistan ma ahan haweenka oo keliya dadka oo dhan ma jiri doonaan cod xorriyad iyo nolol halkan sidee u aragtaa in ciidamada caalamiga ah ay ka baxaan afghanistan xilligan waxay u baxayaan si mas-uuliyad darro ah 20 sano kadib waxay heshiis la galeen uun taalibaan waxayna ku dhaheen taalibaan waa caadi oo waad samayn kartaan wixii aad samayn jirteen waa guuldarro 20 sano ka hor xoogag shisheeye ayaa halkan yimid iyagoo awood badan xilligii 2001 markii xukunka kaabuul laga tuuray xoogaga islaamiyiinta ee taalibaan ee ahayd jawaabtii maraykanka ee weeraradii sebtembar 11-keedii iyadoo lala kaashanayo uk iyo xulafada kale ee nato milatariga maraykanka waxay bilaabeen weeraro ka dhan ah xeryaha tababarka argagixisada alqaacida iyo xarumaha milatariga taalibaan ee ku yaal afghanistan sanado badan oo dagaal ah ayaa xigay oo gobolada dalka oo dhan ka socday halkani waa helmand oo ku taala koonfurta halkaas oo qaar ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ay ka dhaceen boqolaal ka tirsan ciidamada ingiriiska iyo kuwa shisheeya ayaa halkan ku dhintay iyo kumanaan askarta afghanistan taalibaan waa la tadhiifiyey laakiin lagama guulaysan ugu dambeyntii maraykanku wuxuu heshiis la saxiixday kooxda xagjirka ah sanadkii hore isagoo ogolaaday inuu si buuxda ugula baxo ciidamada shisheeye way baxeen iyagoo sii kordhayaan rabshadaha tina waa mid ka mid ah waddooyinka ka baxa kaabuul taalibaan ayaa dagaal kula jirtay ciidamada dowladda taasina waxay muujinaysaa sida dagaalku ugu dhow yahay caasimadda dagaaladu waxay ka jiraan in ka badan kala bar gobolada dalka boqolaal ayaa dhimanaya toddobaad kasta kumanaanna way barakacayaan maalin kasta dhul badan ayaa gacanta wuxuu u gelayaa taalibaan laakiin kooxdu waxay leedahay wax rabshada ah ma jiraan muuqaal ayay taalibaan b b c da waxay ugu sheegtay in boqolaal askarta afghanistan ay soo goosanayaan waa sheegasho ay dowladdu beenisay laga soo bilaabo xafiiskooda siyaasadeed ee dooxa afhayeenka u hadlay taalibaan ayaa sidoo kale noo sheegay in ciidamada shisheeye ee haraaga ah loo tixgelin doono ciidan xoog ku haysta dalka dhammaan ciidamada shisheeye waa inay ka baxaan waddanka ha ahaadaan qandaraaslayaal la taliye tababarayaal sababtoo ah waxay ka mid ahaayeen shaqada taasi waa xadgudub waana ka falcelin doonaa laakiin falcelintaasi waxay ku salaysnaan doontaa go'aanka hoggaanka iyaga sare wuxuu sheegay in safaaradaha iyo hay-adaha samafalka aan la bartilmaameedsan doonin dagaalkii shisheeye afghanistanna gebi ahaanba wuu dhammaaday waxa laga dhaxlo waxa lagu go'aamin doonaa waxa soo socda ee halkan ka dhici doona